sheekh waxaa baryahan aad ugu xirnaa Facebook gaar ahaan page-ka jamaacada la magac baxday asaabiquuna bilxaq waxaana ka dhageystay wax badan oo ay ka soo mareen arrimaha caqiidada ku saabsan kadibna dad ayaa iiga digay jamaacadaas marka maxaad igula talin lahaydeen ka culimo ahaan الحمد لله runtii asaadixuuna bilxaqi alla maxaan jabnay haddaan Soomaali nahay markii cabaha la joogaba waxbaa iska imaanaya markii la arkay in dalku dayacan yahay ayaa marba cudur qofka markuu xanuunsada ma aragtay oo maxaan ku raahaa ay ka bataan jeermisku hada waqti dheer soo buuranaysa oo soo baxaysa asaadixuuna bilxaqi kelimada macnaheedu waxa weeyaan waa kuwa xaqa la jahray wey kuwa xaqa ku dhawaaqay wey waxay tahay su-aashu xaqa ay la jahreen oo qarsoonaa muxuu yahay dadkan Soomaalida oo muslimiinta ah waxaysan aqoon oo la jahreen muxuu yahay dadkan tawxiidka yaqaanaan dadkan shaacirta yaqaanaan dadkan xaqa ka qarsoonaa oo la jahray muxuu yahay marka waxa way waa laba shay marka xaqay ay ku sheegayaan kow in dadkan bulshooyinka muslimiinta ah ama mujtamacaadka waxa tiraahdo muslimiinta ah oo ay ka mid tahay mujtamaca Soomaaligu in ay gaala yihiin ayaa nimankan meel uga guntanaa arrinkaas la aamusnaayeen 40 sano marka ay cabursanaayeen dadka inay gaalaatihiin ku yiraahaan ayaa ka xirnayd 40 sano kadib ayay hadleenoo bulshadu waa gaalo ayay yiraahdeen marka ayagu waxay qarinayeen oo bay sheegeen maahane wax kale ma sheegin midda labaad waxa way ay sheegeen inay urur qarsoon yihiin bay sheegeen oo wadanka Masar nin jooga uu maamulo ama uu amiir u yahay bay sheegeen marka nimankaani waa niman takfiir ah takfiir waxa weeyaan waa dadka muslimiinta gaalaysiya weey waxay leeyihiin mujtamacaadka islaamka sheeganaya islaam ma aha in hadda tawxiidka loogu yeeraa la rabaa bay leeyihiin aan qofku oran karo waxba khaldan oran kartaa laakiin dadku muslimiin ma aha ee hadda loogu yeerayaa arrinkaas waa been abuur weyn weey waana been abuurka ay wataan qolooyinka qarda fadhiya iyo kuwa la midka weeye oo dadka muslimiinta ka abgaalaysiinaya kuwaas oo kale kuwaas la mid yihiin marka jamaaca takfiiri ah weey laakiin waa takfiir reer magaalo weey oo dadka dhex galay oo 40 sano isqarinayay oo nagu dhex jiray oo jaamacaadka iyo ganacsiga waxbarashada ku jiray weey marka fikir ahaan waa takfiir laakiin dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan ay isqarinayeen meel badan bay maartay bay galeen dakaatiir noqdeen macallimiin bay noqdeen marka mina waxa isiraahin Allah ilaahay hada warkiina waa la yeelaya bay isiraahin waxa isiraahin Allah ilaahay hada niman waaweyn baa tihiino hada warka alla jahartaan quraan ma nimankan waaweyn bay sheegi mahayaane arma leesira bay leeyihiin laakiin waxa leenahay Soomaali 40 sano idinka aamusnaydeen annaga hadlaynay dadka diinta baraynay tawxiidka salaada khayrka baraynay dadka muslimiin bay ahaayeen diinta ay haysteen bay barteen diinta ay ku amal falay wixii tabartooda ah hadda aamusnaydeen dadkii hadlahaya ayaa khayrka sheegay wax qarsoon oo ummadda ka qarsoon ma jiraan ummadan dib aan loo geysan ma jiraan ummadan waa la gaalaysiiyay ummadan dhiigada la banaystay shar iyo khayr wax qarsoon hadda ma bajiraanba 40 sanaan aamusnaay qarsoona maxaa ku qariyay muslimiinta Mareykan jooga hadlaaya kuwa Mooska jooga hadlaaya kuwa Bekin jooga hadlaaya adigoo Soomaali jooga inaad tiraahid 40 sano aamusanayo diin islaam la qarsoonaay waa wala yaaba marka nimanka runtii niman ay ka xumaatay weeye marka waxa leen walaalayaal dadka muslimiin weeye gaala ma aha tawxiidka fahmeen ku amal faleen waa tukadaan muslimiin weeye ka ab weeye
marka kooxdaas waa koox takfiira weeye, waa koox gaalaysiinta muslimiinta ayay ku soo biireen. awalba anagu maaragtay takfiirka qardhaana haystay oo dadka gaalaysiinaya, kuwaan dadka laynaya oo dhiigooda banaystaa ummadda dhibay, kuwaasay kuwaanu saddexeeyaan. marka niman warkooda dhegaysan karo, niman toosan ma aha. bannaanka ka mar, tawxiidka culimmadaa kugu haysa, diinta culimmadaa ku baraysa, tawxiidkaa qarsoon ma laha, xaqkaa qarsoon ma laha. nimankaasi waa koox, waxaa odhan karaa koox fashilantay weeye. markaasay is yidhaaheen alla ilaahay hadda bal isgaaro, bal ismuujiyay is yidhaaheen. markaasay waxay yidhahen nin masar joogaa amiirkeenna ah, ninkaasaa na xukuma. bimacnaa ninkaasu maalintuu amro inayna laayaan, maalintuu amro waana laynayaan weeye. maxaa yeelay gaalaa tihiin, waxaa ku xigta haddii mar lagu gaalaysiiy maxaa ku xiga? waa lagu dilyaa ku xigta, waa inaa fahamtaa. mar haddii lagu gaalaysiiyey, hadda waxay leeyihiin 40 sano waxaan ku jirnay dacwa siriyaan ku jirnay. haddana waxay bilaabeen dacwo jahriyay bilaabeen. intay qaadanaysa ma og, 40 kale sano miyaa ma aqaan, ma garata. kadibna waa la haajiri doonaa, si dhaqa meel la aadi doono, laakiin waa la haajiri doonaa. kadibna waa la soo duuli doonaa, oo fatxu garawe iyo fatxu muqdishow iyo fatxu maxaanku iraaha baa imaan doonta, sidii marka oo kala imaan doonta. marka waa niman siiradii nebiga ayay ku wareereen, ay qalad ka fahmeen weeye. wallah subxaana wa taala.